waxaan idiin sheegayaa waxa keliya dalka mideeya oo laga dhexeeya muwaadin ahaan luqadda soomaaliga ah iyo diinta islaamka ayaa xashuur weyn wax kalena lagama dhexeeya marka walaalayaalow qaaraankii qabiilka waa bixinaayo qaaraanka qaranka ha la bixiyo dadka aanu matalna aan ku dhiiri gelinno aanu ku wacyigelinno aan la hadalno shacabka deegaanadeenna aan la hadalno aanu barno oo aanu dhahno muwaadinnimada waxay ku faraysaa inaad canshuurta bixiso qodobka 42aad faqradiisa labaad ha ee dastuurkeennu wuxuu sheegayaa in muwaadinku waa inuu noqdo canshuur bixiyo wanaagsan si uu uga qayb qaato kharashka dowladda si waafaqsan awoodaha warbixineed iyo sharciga waa waajib dastuuri ah weliya oo muwaadinka saaran waxa weeye arrinkaas inaanu isu dhiirigelinno oo aanu shacabkeenna ku dhiirigelinno weeyaan xukuumadda waa in ay keensataa awooddii hirgelinta miisaaniyadda waa ogsoonnahay dadkii la yidhi merchantka lacagta ku soo shuba inay qaarkood intay iska biireen ay e b c nambarkoodi kusoo dhigsanee dheeraadka ku soo shubta inay dhaheen xukuumaddu maalgelin ma samaysay ciidan oo ma diyaarsatay ama kuwa waxa weeye ha ahaato turbitaariyo ama ha ahaato kuwa dharcad ah oo hubiya in miisaaniyaddii la furiyo oo in canshuurtii la furiyo oo intii iibka la furiyo oo intii canshuur ahayd in la furiyo ciidankeedi ma diyaarsatay kuwii caasimadda kuwii gobollada kuwii degmooyinka uga fulinayay ma diyaarsatay arrintaas iyadaa waxaan rabnaa in guddiga maaliyadda iyo miisaaniyaddu uu arrintaas loo keeno waxaan rabnaa madaxweyne guddoomiye guddiga noogu xil saaran arrinta dakhliga iyo miisaaniyadda iyo maaliyaddu inuu muddo kooban oo aad adigu u cayintay gudaheeda inuu golahan uu u hor keeno in awaamiirtii xukuumadda ee ku jirtay qaraarkii ay xukuumaddu soo saartay in sideedii loo fuliyay in kale in la keenaan u baahannaha oon hubinno in caqabadihii laga dacwoonayay ee cabashadu ay ka keentay ganacsatadu in laga hor qaaday oo la fuliyay go'aamadii waxaan ka rabnaa guddiga noogu xil saaran in la faro oo ay muddo kooban noogu keenaan miisaaniyadda si ay u suurto gasho oo aan dakhligeennu uu u kobco oo aanu u bixinno amniga iyaga waxaa xildhibaanada qaarkood aan ka maqlay canshuurta maxaa lagu qabanayaa oo horumarin ah mabaynaan gaarinba horumar waxaan ka hadlaynaa mushaahar baan ka hadlaynaa iyo waxaan ka hadlaynaa shaqaalihii iyo ciidankii aan ka hadlaynaa sidaan u bixin lahayn ilaahay hana gaarsiiyo waqti aanu miisaaniyad annaga jeebkayga ka soo baxday aanu horumarin ku samayno ilaahay waa na gaarsiin karayaa annagoo nool internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah